caadada hadda baryahan dambe miidiyaha ay ka caado dhigteen waxa weeye in ay had iyo jeer alle dadka xilka haya in ay cayda u miisaan mid xaq loogu leeyahay mid aan loogu lahayn. Dhaqankaasi dhaqan aynu lahaan jirnay oo aynu ab iyo isru lahayn horta maaha dhaqan diineedna maaha. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man ra'aa min amiirihi shay'an yaqrahuhu falyasbir, ninka madaxda uha ku arka wuxuu dhibsanayo falyasbir bale ha sabro. Fainahu man kharaja min asultaani shibran famaata miitatan jaahiliya, hadduu ninku taaka in leeg uu xaakimka muslimka ku baxo oo xukunkiisa ka hoos baxo oo uu sidaa ku dhinto wuxuu ku dhimanayaa sidii uu ku dhiman jiray dadkii sabarujaahiligu ay u dhiman jireen. Yaanu islaamka bare carab waxaa loo yaqaano xaakim iyo maxkuum, qof taliya iyo qof loo taliyo, ama shacab iyo xukuumad. Loogama horreyn islaamka carab qabaa'il bay ahaayeen awsaaca oo baahsan oo yaakulu qawiyu daciif, sida shariicat alqaaba shariicada kaynta ka jirta ee uu libaaxu amar dugaag oo dhan ugu yahay madax ugu yahay oo ah qodobkeeda koowaad uu yahay ka xooga weyn inuu cuno ka xoog ka tabarta daran leh, taasaa ka jirtay. Marka in xaakimka la maqlo oo lagu hoos ururo oo aan la tafaraarugin oo xadhigii ilaahayna la wada qabsado xaakimkana lagu hoos urursanaado shareecadan unbaa keentay. Haddii taa la waayana dee ilaahay ma yihi walaa tanaazacu fatafshalu watadabaru, ha iskhilaafina waad fashilmaysaan awooddiinnina waa burburaysa. Marka waxaynu awood ku leenahay midnimada. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.